wadooyinka waa go'an yihiin biyihii iyo dhulkii waa wada go'an yahay xoolihii meelay soo marayaan ma lahan inta imaadana dhowlu waaye neefka lagu keenay jiray todoba doore waxaasna ahaa waa laag dhibla lagu keenay arigana saas uu qaali ku noqday yiidkii rooba xiran maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka daayay roobab waaweyn kuwaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka meelo badan oo ka mid ah waxayna xireen roobabkaasi waaweyn ee daayay iscodka jidal muhiim ah jidalkaasna waxaa ka mid a kuwa halbowlaha ee soo gala caasimada dalka ee muqdisho haddaba saaka waxa ay shabeel lagu kuur gashay bal sidee u soo ogaan lahayd waxaa iska bedelay sixirka suuqa xoolaha waxaana soo booqanay xerada suuqa xoolaha ee degmada daylile oo halkaasoo aan nimnay dilaalinta ariga iibiya waxa ay nooga warbixiyeen sida halkan arigu ku yimaado waxa ay noo sheegeen in jidad badan oo muhiim oo halbowyaal ay xidheen islamarkaasina ay adkaatay in suuqa xoolaha uu arigu yimaado ama xoolaha ay yimaadaan islamarkaasina uu kor u kacay sixirka lagu qaybsan yahay xoolaha maanta suuqa sixirka aad u kacsan yahay marka lilaahdi laga hadlo wadooyinku waa go'an yihiin biyihii iyo dhulkii waa wada go'an yahay xoolihii meelay soo marayaan ma lahan inta imaadana dhowlu waaye maanta meesha laga gedi jiray neefka sideetan la gedi jiray boqol iyo labaatanna la gadooyaa meesha boqol laga gedi jiray boqol iyo konton boqol iyo lixdan ay marooyaan sixirka xooluhu saasay u kacsan yihiin marka saasay wax u jiraan ariga xoolaha hadda riyaha riyaha yacni ircadka ula jeedaa ercadka iyo idaha kacsan weligood bay idaha qaalisnaayeen haddana waba kasii daran yihiin arigana wuu kacsan yahay neefka lagadi jiray ma arag sagaashan boqol iyo toban boqol labaatan aa lagadaa ma fahante neefka lagu keeni jiray todoba doore waxaasna ahaa waa laag dhibla lagu keenay arigana saas uu qaali ku noqday yiidkii roobaa xiran ma fahante hadda wallaahi suuqa xoogaa waa iska kacsaya ma fahante arigana inkastoo xoogaa ku yiryah ee meelay soo maraan lahayn qaar doomanaa lagu soo gudbiyaa qaarna yaclaa lagu soo gudbiyaa aka jidakale arigu inta ku kal yimaadaa ama gobolada inta ku oo maaragta u badan yahay ariga horta waqooyi u badan yahay hadda kuwa hadda maaragta keena koonfurna uu ku yirya boqolkiiba kontona koonfur ku imaado kanna waqooyi wa ka imaado boqolkiiba sagaashan koonfur weli waa go-an yihiin arigii markii maaragta meesha wadooyinka go-an waa lasoo lugeysiyaa gaari kaloo maaragta lasoo saaraa oo meesha ku sugaa waa lasaasaa laisku gudbaa gaariga meeshiina oo kalaabaa maanta wadooyinkaa go-an manaa gobolada horta ariga kama yimaado gobolada dhowdhow labada shabeelle shabeelada dhexe shabeelle hoosoo ka yimaadaa intaana waa qiimihii ugu fiicnaa oo noo jooga maasha allah maanta maalimo ka fiican yahay maysii jirin maasha allah wadooyinka go-an marka waxaweye baabaarta waaweyn oo taamiyada ima jiraan ma imaadaan xoolihiina hadda maasha allah aad iyo aad ay u fiican yihiin xoolaha boqolkii boqol sidii hore maa xoolaha way noo soo jeedaan alxamdulilah waa siddeetan sagaashan boqol darmada boqol labaatan saas waay jidadkii macruub weyn baa dee xarkiga soo mariya mama insha allah waa noo imaadan le wallahi waxaas bani aadanka ishiis carra buuxiso wax la deeqsiin kara ma leh xoolaha waynoo imaanaan dadka abaar la sheega nimcaan ku jirna ilaahay noo nimceeye haddii wax leela alxamdulilah haddii la waayna alxamdulilah ilaahay nimcadiisu waay alxamdu alshukru ilaahay aa mahad iska leh ilaahay loo mahadcelin laha roobka allah keene naxmad ilaahay waay cid diidaysa ma leh ilaahay ku maadsan cabdikal curku jooga baahinta shabeelle muqdisho